సరే సదా ఎదుగయ్యో అవల్లజేహం సభ దిశయ్యో waxaa arrin fadhigan maali anigu waa wax dhacay oo jiray oo loog yahay laakiin waxaan jeclaan lahaa anigu hadda ayaanan dhaafine intii hadashayna waxaasaan karnay kama maqalani waxaasaan ku biirinay dalka iyo waxaasaan ku karnay kama maqal dadkii hadla waxaan odhan lahaa anigu taariikhdaa dheer iyo waxaa intaa ka deela maxaan qabsannay iyo maxaan qabsanna in laysweydiiyaan anigu jeclaan maxaan qabsannay iyo maxaan qabsannaa arrinka meesha yaalla horta waa kaa hadalka loo dheeri waxalla waxu anfacayaa ma jiro haddaan anigu dib u yaraaco tacliin baa laga sheegaa boorna anaa baa idhi boqorkii tacliintaa fadhiya boorna iyo saw tacliinta tii u horeysay iyo inanka maanta isboorka ku jira boorna ay wada dhex fadhiyan wax ameelu waxay anfacday tacliintaas ma ogaan oon barashadaa la bartay ahayd ka cilmiga dadka haga miyaanu ahayn horta cilmigu waa ka dadka haga waa ka dariiqa tusa waa ka horumarka sameeya xitaa tacliintan la ahayn isi daya haddaanay waxbaan fahmin haddaanay waxba anfacayn tacliintu caruurta yaan lagu daalini cilmigu ka dadaba socday istiinka dadka uu noqday wareegi ama wuxuu cilmigu leeyahay u baahan yahay nala soo hormigo dadkan ha lagu hogaamiyey ama ha laysiga daya tacliinta